ساعده ugu dambeeyay waxaa baraha bulshada si weyn u qabsatay haweenay sarkaalad ah taasi oo nuujinaysay xilligaasi ilma yar kadib markii ay ilmaha yari hooyadiisa la kulantay xaalad adag xilligaasi oo haweenaydaas askariyada ana ay ku guda jirtay samata bixinta dadka ay saameysay duufaanta ilino ee dalka mexico Elizabeth Dionisio waa sarkaalad 33 jir ah laftigeedana waa hooyo haysata laba caruur ah xilli ay ku guda jirtay samata bixinta dadka ay saameysay duufaanta ilino ee dalka mexico ayaa waxa ay maqashay isla mar ahaantaasi iyada oo ku guda jirta samata bixinta dhawaaqa ilma yar oo ka soo gaaraya isla meesha ay ka waday samata bixinta dadaal dheeraad kadib Elizabeth waxa ay heshay hooyo iyo ilma yar oo 4 bilood jira xilligaasina ay dalbanayeen wax caawiya amaba musaacideeya hooyada dhashay ilmahan yari ayaa Elizabeth u sheegtay in ilmaheeda yar uusan waxba cunin amaba uusan cabin in ka badan 2 maalmood iyada oona u sheegtay xilligaasi in ilmaha yari uu la oynayay gaajo sidoo kalena waxa ay raacisay iyaduna in ay gaajaysan tahay waqtigaasi aysanna awoodi karin inay siiso ilmaheeda naaska gaajada haysa darteedna aysan naasaheedu wax caana ah oo ilmaha uu ku nafaqoobo aysan ka soo dhici karin sarkaaladani ayaa sawiro laga soo qaaday xilligaasi iyada oo fadhida derbi isla markaana nuujinaysa ilmihii yaraa ee gaajaysnaa waxa ayna tan saameyn ku yeelatay baraha bulshada iyadoona si weyn ay ugu wadaageen dadka faallooyin badanna ay sababtay inay ka bixiyaan arrintan aadka loola yaabay ee ay ku dhaqantay gabadhaasi 33 jirka ah ee sarkaalada ah ee u dhalatay dalka mexico arrintani ayaa noqotay mid sare u qaaday magaca wasaaradda muwaadiniinta amniga ee dalka mexico Elizabeth oo ka tirsan kooxda zorzo ee ilaalinaysay nolosha ilmaha ayaa la dalacsiiyey isniinta aynu soo dhaafnay waxaana sidaasi qoray wasiirka caafimaadka ee dalka mexico Elizabeth ayaa arrintani ku muteysatay shahaado sharaf kaga timid isku darka wasaaradda amniga iyo caafimaadka taasi oo lagu sheegay in ay qaaday xilligaasi tallaabo muwaadinnimo leh oo ay ku badbaadinaysay ilmaha yar iyo hooyadiisa xilligaasi oo ay ku guda jireen xaalad ay u baahnaayeen qof ku caawiya badbaadada noocani oo kale ah haddaba bulshooyinka ma u baahan yihiin in laga dhexelo gabdho badan oo sidani oo kale ah maxayse tahay faa'iidada ku jiri karta mujtamac ahaan haddii la dhaho kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo degmaanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale premier wallet